fiidiyowgana uu noqonayo kii saddexaad ee ku saabsan casharadeenni taxanaha ahaa ee basics of s b s s. Waxaynu ku baran doonaa qaabka data entry-ga loo sameeyo. Okay, s b s s-ka qaabka data aad u gelin kartaaba aynu ku baran doonaa haddii la yidhaahdo. Normally laba qaab baa s b s s-ka datada loo gelin karaa, in qofku manuali uu geliyo iyo in uu datada marka hore excel oo kale tusaale ahaan geliyo, ama in other software uu geliyo kadibna uu importing kusoo sameeyo. Marka fiidiyowgan waxaynu ku eegaynaa keliyata qaabkeed adigu intriga haddaad doonayso data intriga inaad samayso, qaabkeed s b s s-kaaga datada u gelinaysa u keliyata ayaanu halkan ku eegaynaa haddii la yidhaahdo. So s b s s-ka marka data intriga samaynayso, marka ugu horeyso waxaynu haysanaa sianu fiidiyowgii hore kusoo aragnay, kan waxa la odhanaya waa data editor. Data editorkan wuxuu ku kooban yahay laba qaybood oo ah data view iyo variable view. So si aynu u gelino data entry-ga, marka hore questionnaire-ka waa inaynu ku design garayno s b s s-ka. Marka questionnaire-ka marka doonayo inaynu ku design garayno, waxaynu tegaynaa variable view-ga. So variable view-gaas markuu yellow ku noqdo, which means variable view-ga active ku ah, halka ugu horreysa for example names baa ku qoran. Halka names-ka waa meeshaynu ku qorayno variable names-ka aynu ku qorayno. So halka variable names-ka waxa weeye waxa shartay inaanu space lahaanin. Numberka ugu horreeya waa inaan number ku bilaabin, number kuma bilaabi kartid. Okay, xaraf baynu ku bilaabina. Marka number haddaad ku bilowso aad kuma yeelaayo. Haddaad characteris aad geliso ood characteriska space udhexaysiso isna kuma yeelaayo. No special characters ama symbols iyagana waa inaanad ku bilaabin. Sidoo kale waxa shadee variable namekaagu waa inuu noqdaa unique within the data set. Okay, namekan variableka ugu horeeya uu yeelna waa inuu unique yahay, waa inaanad mid kalena siinin. So for example namekeena aynu ahno for example waxaynu doonaa inaanu halka ugu horeysa id ka dhigano participants id. So id keliyataan ku qoraya waxaa markaan id ku qoro. Okay, next column baan imanayaa. Okay, marka next columnka imaaday tab ay ku qoran tahay, inta kale isagoo automatic u sii buuxinayo. So halkan anigu waxaan ku qoray keliyata waxa weeye waa id keliyataan ku qoran. Haddaan tago data view-ga, okay, data view-ga columnka ugu horeeya waxaan arki doonaa id-gii aan halkan ku soo qortay variable view-ga ayaa data view-ga ay imanayo. Waa so intaa marka samayso data view-gaagani tabkii waxaan jeedaa sorry id-ni id-gaagani namekiisu muxuu noqonaya type of variable typekiisu muxuu noqonaya, ma number ba, ma comma, ma dot ba, ma scientific ba. So different variables ba jira, ma string ba. Okay, waa hagaag. So hadda waxaan ku doonaa id-geenu waxa weeye waa numeric. Marka numeric ba marka horeba inoo doornaa. So numericaas aynu doorayna kadibna okay baan leenahay. Width, halkan width-ka automatically waxa ku imanaya 8. So width-kan wax kale maaha, simple width-ku wuxuu kuu sheegayaa the maximum number of characters to be allowed for each response. Wuxuu yahay maximum number of characters gelaya. Marka halkan 8 character wax ka badan ma gelin doona dhadhuul. Marka sidee u yahay aynu iskadeyno decimal point-kan, id-gaagu decimal point ma yeelanayaa baa lagu leeyahay. So for example maya aynu ahno. So halkan waxaanu ka dhigaynaa 0 baan ka dhigaynaa decimal point-ka. Labeliska, halkan labelka ay ku qoran tahay simple wuxuu inoo sheegayaa waxaanu isticmaalnaa to display the name of the variable, magaca variable-ka si aynu halkan ugu muujino. So halkan one good news waxa weeye space baynu ka qaadan karnaa. So for example waxaan leeyahay aan ka dhigo let me say participants id ama identification card oo kale for example, qaabkaasoo kale aan dhigayna. Waxaagaag halkan value-ga value label maynu samaynaa buu ku leeyahay, maya aynu ahno. Okay, missing value aynu iska ignoogarayno this one. Ka ugu muhiimsan in tagaya waa this one oo ah measureska. Measureskan waxaa ku jira waa levels of measurement. So four levels of measurement taa normally jiray: nominal, ordinal, interval iyo ratio. S b s s-ku interval iyo ratio-da scale buu wada yaqaanaa. So spelku halkan scale-ku simple waxa weeye waa continuous variable, waa variable. So wixii numeric oo dhan ayuu imanka scale isagoo odhanaya. So waa numeric, waa scale, waa hagaag. Marka halkan waxaynu gelinay id-ga oo keliyaad, waa hagaag. Second variable-keenu muxuu noqonayaa? For example aynahan second variable-keenu inuu noqonayo gender-ko kale, waa hagaag. So gender-ka markaan idhaahdo okay, taabaan automatically taabanaya keyboard-kan taabanaya. Marka saasuu isku soo bixinay halkan isna wuxuu soo dhigayaa gender-ka. Normal waxaan u baahnay in male iyo female u kala saarno. Markaan male iyo female ma numeric buu noqonayaa mise string buu noqonayaa. So this string waa wixii words ku qoran, for example male iyo female. Markaan numeric aan ka dhigo because code baan siin doonaa, decimal point-kan aan 0 ka dhigo,
halkan aan raahdo for example gender of the respondent. Okay. وهيك فاليو هذا بس كان سيو أنا راهدو for example one واحد قاعدتها هذي قف كا gender في سميل وياه okay مركا واحد لين حي عد تونا إنه قاعدنا نو هذي قف كا gender في سويه female مركا okay وعد بان ليه لا بدي ببوكس كنو يدي كيا مركا سام okay أرني so مركا هل كان وحي إي كين يا لبضا أوبشن سو هل كان هي الفاليو ليبل كان هو لبضا سو 1 وحي تاجين ميل 2 وحي تاجين فيميل ذيس إز جاست كودينج سيرو يوم بعضو كلا قادن كتا 1 كاد فيميل كو قادن كتا مشكلة ما هل كان ميسينكو وحوية حادي وقف إلا بو فور إكزامبل إنو تشندر كيس نقر محينو لان هو إن نحن أوكي ميسينج داتا جت مركا ليسك ليد ميسينج فاريبل وين راهبا فور إكزامبل 49 وين أسيا أفر 9 مرك أفر ناين هذي قف كاس حدو تولي إلا بقى ما intentional وقته هو إنه gender كيس قرب وحن سيان أفر ناين بين سيان لكن دبنا أوكي بان ليها and number of columns كان يحبها نيس كده هل كان center كان وحوي هل كان وحقول دقيا number إس كان حقيقي دون سيان وضوء على إنجليز وحتى right بقى وضورا سو حق right كنت أيوة على إنجليز أوكي center كان وطري كده مشكلة ما لها and ماشي تكلم جسا وهي سو هل كان دبا جندرك محو نقوني جندرك نورمالي نوميريك معها و نومينال فاريبل بيكوز جندرك واحد لو كسرنا ايدر ميل اور فيميل ان فور ليفلز اوف ميشرمنت لينك وان سو ديجي دونا مركا لينك كاس اد مور ديتيل ابوت ان انترفال مور ديتيل كوسابسن ليفلز اوف ميشرمنت كات كي دونت ان دي لحد هذا سو ذيس از نومينال سو بين نيم بين نو كرسارنا واحد جاي فاريبل كي لبعد بنقلنا سو فاريبل كي لبعد مركن قلي ايجا لبدي فاريبل واخي مداي دي بوها مدنا تشندر بوها تشندر كي ميس تشندر اوف دي ريسبونس فاريبل صد حاد اي نو قلي نو سو فور اكزامبل اي نو كدي غنو فاريبل كي صد حاد ايدوكيشن اوكي ايدوكيشن لا فل اني راح ايجا سبيس ما قادنا ايو حتى دوني سو ان سبيس سيسو and variable name space ma qadanay marka waan isku qabtaa so isagana numeric aan ka dhigo code baan siin doonaa decimal kan aan 0 ka dhigo okay and education level aan raahdo education level of the respondent is to sala hano kale and wuxuu taagan yahay dhutule and question ku sii tahay marka ay mahmo for example education la fakse dhaxayno kala qaybin one ay mahmo waxaan u qaadanaa haddii qofkaasi highest level of education uu dhameystiray uu yahay primary okay two aanu nahno haddii uu for example secondary level uu yahay secondary level haddii uu yahay two aanu qaato three aanu nahno for example university level okay university level okay let me see this is university marka university level saddex baa soo kaliya taa aanu daayo for example hadda doonto university ga sii kala saarid kataad and master iyo degree phd waxa waxa ka sii kala dhigay tan marka saddex doon aanu daayo okay waxa gaag halkan missing in case uu dhacdo in qof ka jawaabi waaya oo su'aashan waa inaan afar nine siya okay centerka aan dhigo for example aan waa la ingiray centerka measure of level of measurement ka faariya balka muxuu noqonaya okay measure level of measurement ka faariya balka waxa weey hadda waa order because qofku haduu university level yahay okay ordinary horta nominal difference ka dhaxeeya waxa weey ordinal dhaatada weynu raan garayn karna laakiin nominal dhaatada ma raan garayn karna for example hadda marku qofku secondary yahay مرك برايمري هم مرك يونيفرسيتي هاي رانك بينو كلاس ما كنا واحد بس اللي قف يونيفرسيتي بس سكندري اكو حيل برايمري اكو حيل سو اوردينال بو نقونا يا اند ويل اي نو كترنو فاريا بلا فرات سو فاريا بلا كست دحنا هلكان سو يماني ايدوكيشن ليفل ذيس ذا ايدوكيشن ليفل فاريا بلا فرات اي نو كترنو سو فاريا بلا فرات كم حنو كرينا فور اكزامبل ليت مي سي ايج اوكي ايج كم نوميريك نمبر بينو كعبرينا سو هلك ديسمال كان كداي مركان راهد وا ايج ان ييرز sanadaha kaliyatan fokus saarina isaga value label uma baahnin inuu sameeyo wad sameyn karta laakiin hadda iyana maxbuus sameeyay iska deeyno in case uu qofkaasi ka jawaabi waayo aynu missing value ga siinno so discrete ka discrete missing value ma tik saaraya afar nine ba for example xadigani kan code ka duqadan sabo inuu yahay code ka durugsan code tagin kan so here aan raahdo isna santarka aynu dhigno كان محو نغنية H هو حوي و continuous variable مركا scale بيسوغ نغنية وكا H كي هندن وكا هل كي نو يمي variable
aynu ku darno shanaad. Okay, for example aynu ka dhigno salary. Okay, salary ga isaga aynu ka dhigno for example bishir madkiisa aan dollar ka dhigo. So si aan u beddelo halkan numeric markasta automatic buu kugu soo dhigayaa halkaas aan ku dhufanayo. Marka halkan variable waxa ku soo baxay dialog box ay ku qoran tahay variable type ka marka dollar baan isaga ka dhigayaa. Okay, different types of dollars which are kuna mid ka mid ah for example oo kale dollar like this oo kale kadibna okay baan leeyahay. So okay, marka maxaan u jeednaa salary-ga, maxaan u jeednaa monthly salary of the respondents for example, isaga inaan value siinin. Okay, missing aynu siino for example discrete aan doorto 449 aan dhigo. Okay, center case-na aan ka dhigo. Salary-gu waa maxay? Salary-gu waa scale variable isagana, scale-ka aan doortay. And another type of variable aynu ku darno for example aan dhahdo waa stress. Okay, stress kan maxay nugu jeednaa waa stress on job. Stress on job tusaale ahaan oo kale marka numeric isaga aan ku daayo decimal point kan aan zero ka dhigo for example aan ahno stress on job how stress on job. Okay, marka kan aynu value siino marka okay value-ga marka siinayso halkaas aad ku dhufanaysaa waxa soo furmi doona windowskayar ogaskayr waa soo furmi doona isagaan ku dhufanaya. Marka halkan waxa ku yimanaya value labeliska marka 1 maxaynu u qaadanaa for example halkan aynu ahno 1 aynu u qaadanaa haddii qofkaasi ku jawaabo shaqadeedu waxa weeye waa very stressful tusaale ahaan. Okay, 2 aynu u qaadanaa haddii qofkaasi ku jawaabo shaqadeedu waxa weeye waa somewhat stressful. And 3 aynu u qaadanaa haddii qofkaasi ku jawaabo not stressful. Okay, saddexdaas marka saddexdaas category aynu kala sameyno kadibna okay baan leeyahay. Missing isagana waxaan siinayaa discrete so 999 49 aan siiyo. Okay, hadana missing aan ahdo this one. Centerka aynu dhigno. Okay, stress on job isagu waa ordinary qof weli shaqadeed waa very stressful iyo qof weli stressful iyo qof weli not stressful order baynu kala sameyn karnaa. And more variable variable ka todobaad aynu ku tarno for example aynu ahno waxa weeye waa marital. Okay, status eega space kuma ogolaanaya isagana numeric aan ka dhigo halkana zero aan ka dhigo. Okay, marital status of the respondent aan idhaahno isagana marka values aan siiyo 1 aynu nahno for example aynu u qaadano haddii uu qofkaasi single yahay shaskoorkaasi u taagnaado koorka number 2 aynu u qaadano haddii qofkaasi ku jawaabo waxaan ahay married. Okay, 3 aynu nahno for example aynu siino haddii qofkaasi ku jawaabo inuu yahay divorced. Okay, okay, kadibna waxaan leeyahay okay baan leeyahay. Okay, haddii uu ka jawaabi waayo for example 99 aan siino. Okay, centerka aynu dhigno waxa kanisadu muxuu noqonayaa marka kani wuxuu noqonayaa nominal because just waxaanu kala saarnay inuu single yahay married yahay divorced yahay saddexda marka order uma kala sameyn karno marka nominal buu noqonayaa. Variable ka sideedaad aynu ahno for example travel time. Okay, travel aan dhahdo let me see travel time aan halkan ku qoro. Okay, isna waa numeric decimal point iska zero aan ka dhigo. Okay, aan idhaahdo commuting distance for example travel time from home to workplace. So for example to workplace in minutes inta aan ka dhigo haddii kale commuting distance from home to work in minutes or minutes ku cabiran. So isaga values waxba yeeli mayno. Okay, missing value in case uu jiro 4 aan ka dhigo here 49 aan siiyo centerka aan ka dhigo. Okay, center left align-kani is not big issue. Okay, travel time is no scale because number of minutes will continuous marka wax weeye waa scale. Waxa finally variable ka ugu dambeeyaan ku dareyna aynu ahno for example job satisfaction. Okay, aan idhaahdo job satisfaction. Okay, marka isagana numericas aan ku daayo halkan zero ka dhigo responses job satisfaction aan idhaahdo qofka intuu shaqadiisa ku qanacsan yahay.
waxa ay soo kanayn u sameeyno Likert scale 4 ah. For example ay nahno okay one ay no qadan haduu raado qofkaas shaqada waxa ku ahay very satisfied okay add the two ay no qadan haduu raado okay satisfied kaliya tan ku ahay okay three ay no qadan no haduu qofkaas raado okay shaqada waxa ku ahay this satisfied add four na aanu qaadan haddu qofkaasi raahdo shaqada waxaan ku aray fairy for example this satisfied okay neutral kim baan meesha ka saarnay marka afarta for example aynu clear kareyno okay baan leeyahay okay missing value gan iskaga daso mar walba afar 9c for example shan 9 saddex 9 waxaad seenaysaa mushkilad ma laha and kana muxuu noqonaya kana muxuu noqonayaa isna waxa weeye waa ordinal sababtoo ah waynu order galeen karnaa qofka very satisfied ka qofka satisfied ka isku mid maaha so marka imse variable baynu create galnay waxaan create galnay sagaalka variable sagaalka variable ba halkan inoo tagaya so this is the whole the variables okay waa hagaag hadaba here ayaa data entry-gaaga markaas aad hadda samaynaysa waa hagaag egg look one baan ku dhuftay markaad one halkan geliso which means id numberkan waa qofka koobaad okay qofka koobaad muxuu yahay meel haduu yahay halkan aad ka soo dooranaysa education level fees muxuu yahay halkan aad ka soo dooranaysa age ka isaga category suma samaynayso for example waxaan leenahay waa 24 years old ega center ku ino tagaya salary-ga calaamada dollar kan soo siino so for example waxaan leenahay waa 300 dollar ama 300 dollar salary-giisu calaamada dollar ku automatic ku raaciyo stress ka isaga option is minus ka siinay very stressful somewhat stressful not stressful so somewhat stressful in qofkan ku jawaabayna marital status kan saddex nan ay ka lahayn single married divorced okay travel time ka isaga wax maynu category sumayn sumayn so for example nahno 45 minutes buu socda job satisfaction ka afar baynu kala siinay very satisfied dissatisfied satisfied you very dissatisfied so for example waa kanina so like qofkii ugu horeysa saad u gelsa halkan eega male iyo female one iyo two baynu kala qaadanay halkan tii saada doonayso inaad aragto for example value level risk portfolio ku qoran tahay waan ku dhufanaya ee waa ka core risk uu qaadanayaa wixii core risk lahaydo marka la ku dhufo this is wuxuu ku soo celinayaa label iskii buu ku soo celinayaa so haqaabka saad u wada gelinaysaa all the variables ka so for example data dana inu gelin okay qofka labaad and waxa ay marka dhaataada qaabkaas aad dhimaatooda wada gelinaysaa soo halkan waxaan ugu yimid dhaataada waxaan gelinay koob iyo toban qof information koodi baan halkan gelin okay qof walba waxaan u gelinay gender kiisa education level kiisa age kiisa salary kiisa stress on job on saddex category oo kala qaadnay marital status kiisa oo inuu yadoona saddex category oo kala qaadnay travel time ka job satisfaction ka nafar category ka kala dhignay marka qaabkaas aad dhaatay inta ligaadu sameynaysaa